garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa maanta kasoo degtay diyaaradda Skyway. Kadib caqabadihii coronavirus, diyaaraddan ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay ee kasoo degtay magaalada Boosaaso oo siday xamuul ganacsi kadib xayiraadihii la saaray duulimaadka guud ahaan hawada Soomaaliya. Duulimaadkan ayaa waxaa sameynaysay shirkadda duulimaadka ee Skyway, iyadoona usoo kala gooshtay Boosaaso iyo Dubai. Diyaaraddan ayaa laga soo dejiyey qalab ganacsi oo ay leeyihiin shirkadaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ee Puntland, waxaana duulimaadka soo dhaweeyey wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada, madaxda eleboorka iyo madaxda duulimaadka shirkadda Skyway. Madaxda eleboorka iyo madaxda shirkadda duulimaadka ee Skyway ayaa ka warbixiyey duulimaadka ganacsi ee coronavirus kadib. Waxaan rabaa inaan maanta furno shirkadda Skyway International Aviation. Shirkadda Skyway International Aviation waa shirkado midoobay oo fadhigoodu yahay Dubai, xafiisyana ku leh Muqdisho, Hargeysa iyo hadda Boosaaso aan maanta furnay. Shirkadda Skyway waxay ka shaqayn doontaa air cargo, taasoo ka keeni doonta Dubai alaabta, halka ay macaamiishu doonayaanna keeni doonta insha Allah. Waxaan maanta xafladdan la isugu yimid waa soo dhaweynta diyaaraddan Sky Air oo keeni doonta insha Allahu tacaala kaargo, kana howlgeli doonta garoonka magaalada Boosaaso iyo Dubai iyo meesha kale oo loo baahdaba, inoo ka keeni doonta kaargo, halkana kaargo iyo maarata khayraadkeenna dhulkeenna qaadi doonta sida kalluunka iyo wixii la halmaala. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay garoonka maamulka garoonka inay noo timaado diyaaradda kaargooga ah oo wax ka tari doonta ganacsiga waddankeenna, aad wax uga tari doonta. Guddoomiyaha gobolka Bari Abwaan Cabdisamad iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ka hadlay dib u soo noqoshada garoonka magaalada Boosaaso. Farxad weyn bay noo tahay anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood in maanta magaalada Boosaaso ay si rasmi ah u timaado diyaaradda Sky oo runaanti ka shaqayn doonta arrimaha kaarigooga. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas uu anfici doono shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka reer Puntlandba, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Puntlandba, in barnaamijkan iyo diyaaraddan cusub ay wax badan oo faa'iido ah u soo kordhin doonto. Waxaa moodaa runtii wasiir Ilyaas intuu wasaaradda yimid in horumar badani socdo oo dhanka eraboorada ah. Waad la socotaan hadda eraboorka Garoowe oo caasimadda, mashquulkiisa waad la socotaan. Maalmaha qaybtood 6-7 diyaaradood baa kusoo dega. Waxaan rajaynayaa eraboorka Boosaaso oo ah oo leh runweyga ugu fiican Soomaaliya. Wasiir soo saamaca. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cismaan Lugutoor ayaa ka warbixiyey duulimaadkii ugu horreeyey ee ganacsi ee soo gaara magaalada Boosaaso iyo xarunta ganacsiga Puntland. Arrin aad u muhiim ah. Waxaanu daahfuraynaa kambani cargo facilities u samayn doonaa Puntland ganacsatada iyo dhammaan baahiyaha qaba aynu qabno daboolo. Airport-kan aynu joognaa Boosaaso Airport waa dekad, maaha airport. Airport kaliya maaha, cargo airport baa loogu talagalay. Diyaaradaha dunida ugu waaweyn baa ka degi kara. Runtii istaraatiijiyadii u weyneeda loogu talagalay waxay maadaama magaalo ganacsi tahay, maadaama magaalo dekad iyo maaragtay hoy dhaqaale oo ah Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Airport-kan istaraatiijiyadii loo soo waxay in cargo airport noqdo. Waxyaha maraakiibta iyo doonyaha aynu soo saaray ee soo socda muddada xalay bay Dubai saakay kasoo kacday, hadday timi. Maxamed Cabdinaasir, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.